هدو عيدانا دقو هدو عيرك نقول شريرو هدو هدو عيس نقول هقو عين كودونا بهاي لعبت كي تاجر ذي ذا عبد الرحمن بايس كل عيدنا بكاباش المايو وأمدي آتري ده هذا فرتك قنينة دونتان ما أنت نيجو حي كلايهين ماذا هو يرى أن نقول حارو لا نهيد دورش هذا قبوا وايو وشو كنا قضي برعو دمير بختيج وكل مية كنا قضي والله قلنا عين dhalinyarada caynaan oo ku midowday forumka caynaan ayaa sheegay inay taageero la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadan iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciiro dhalinyarada gobolada Togdheer Saaxil Saraar Sanaag iyo Sool ayaa sheegay inay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadan iyo musharaxa madaxweynihiisa dhalinyaradan ayaa ugu horreyntii warmurtiyad ka soo saartay forumkan ay ku midoobeen caynaan habar joolo uga socday jirkaas oo ay ka qayb galayeen ergag tiradoodu ay gaadhayso 500 oo dhalinyaro kana kala yimi deegaanada Sanaag, Saraar, Togdheer iyo gobolka Saaxil lagana hadlayay xaaladaha guud ee dalka iyo danaha beelaha habar jeelo gabagabadii kulanka ayaa waxa laga soo saaray warmurtiyeedkan hoos ku xusan qodobka koowaad dhalinyarada beelaha habar jeelo waxay xoojinaysaa ilaalinta qaranimada midnimada wadajirka iyo amniga jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka labaad dhalinyarada beelaha habar jeelo waxay taageeraysaa bayaano ay hore u jeediyeen odayaal iyo waxgarad deegaanada ka soo jeeda tallaabooyinkii tudhaalaha lahaa ay qaadeen madaxda asxaabta mucaaradka ah muddadii dalku ku jiray muranada siyaasadeed ah waxaanay si buuxda u taageeraysaa khudbadii madaxweynaha musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi qodobka afraad dhalinyarada beelaha habar jeelo waxay ugu baaqaysaa hay'adaha cadaaladda garsoorka iyo ciidamada booliska inaanay lumin doorkoodii dhexdhexaadnimo iyo hoggaamineed kuna milmin muranada siyaasadeed ee dalka ka jira qodobka shanaad dhalinyarada beelaha habar jeelo waxay cambaareynaysaa falcelintii iyo tallaabooyinkii aan sharciga ahayn ee ciidamada booliisku kaga hortageen mudaharaadadii salmiga ahaa ayay qabteen taageerayaasha asxaabta mucaaradka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inuu doorashada madaxtooyada ku qabto xilligii ay ku mudaysnayd doorashooyinkana loo kala horreysiiyo sidii ay u kala horreeyeen qodobka toddobaad dhalinyarada beelaha habar jeclo waxay cambaareynaysaa sidii aan milgaha lahayn ee xukuumaddu ula dhaqantay salaadiintii iyo ergooyinkii isxilqaamay ee ku howlanaa dhexdhexaadinta asxaabta mucaaradka iyo xisbiga kulmiyeeya xukuumaddiisa waxay u soo jeedinaysaa golaha guurtida Soomaaliland inaanay samaynin muddo kordhin aan la isla waafaqsanayn oo dalka u horseedi karta xasilooni darro iyo qalalaasi siyaasadeed soo jeedinaysaa wasaaradda arrimaha gudaha hay'adaha amniga inay ixtiraamaan dastuurka dalka oo muwaadiniinta reer Soomaaliland u damaanad qaaday xorriyadda banaanbaxa sida ku cad qodobka 12-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 10-aad dhalinyarada beelaha habar jeelo ayaa shirkan waxay ku doorteen hoggaan fulineed oo ka kooban 17 xubnood kaasoo ka shaqeynaya danaha deegaanka iyo madal magaceeda lagu iba furay caynaan dhalinyarada aqoonyahanka haweenka iyo sidoo kale waxgaradka ku midoobay caynaan forum ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana taageero hiil iyo hooba sheegay inay la garab taagan yihiin musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro haddaanu nahay dhalinyarada ku midoobay madasha caynaan in aanu taageersanahay baaqii madaxweynaha ama musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani madashani waxa weeye madal ay ku bohoween dhalinyarada bariga burco oo ay ka midaysan yihiin inay xisbiga wadani inay taageero mug iyo miisaan leh ay u muujiyaan madashan caynaan waxay ka midaysan tahay aragtida inay taageersan tahay in doorashada lagu qabto in doorashada lagu qabto.
حسبك قرمية أرو قرمية وما كان قرمية أرو قانا حسبك قرمية أرو قانا وايو وشوف كنا قضي بروحه دمير بختيب وقرمية كنا قضي والله قلنا عي أوف على قولوا قرمية ما حين نري أوف أوف قرمية أوف بات هاي كم مرة بنو وحلا عليه وحد وضع كونتر تيم بتشيتو وحوي يا وان كم خسرناي أنا جا عروتي سيا وحبت السكول جينا أو واحد كل يوم جميع روحي جا آيات الله هي السومالي لان حرص على حاجة حسنا وحنو شغلنا إن نقرأ كيس النهاي وأن قاشا كيس النهاي وأنا حرص على تاجني وأرمينا الحرص قرب كيس هاي هذه الله وحنو تاجر سنة هاي أرن كيو شغل مشرع عمد حوينه أو يري وحلا علي وحي عبد الرحمن وصوص علي حرص على حاجة حسن أنا أقول فلنا إن هذا النهار اللي يرد خبر شغله ملك استوى أنو شغله آدي أتبانو تاجر سنة هاي وانو صور دوينا وحنانو شجع يا موسى موسى فربانو هالكان كوسارة فرتينا يمكن كوسين ما ينو تلكنا دورشو دورنا يا ورياه موسى مدحوينا هاي يجيو يا هذا شنتي سنة ويدا ما تاي لكن إلتران هاي سنة إلترا إلتر واتوما وفرتا إلتر ما يدمن إلتر حي ولي وينو شيء إلتر إلتران هاي سنة إلتر وافرتن شنتي سنة ده أنا مدحوينا كوسارني نجح الشاط dan yarada iyo waayelka iyo haweenka iyo ubaxa soo kacay quruxda badan ee shalay ku siiyay farta ha ka qaadin inay xurriyad darro ku sameeynin oo iskuuladooda iyo waxbarashadooda dhigtaan ha ka arqaladeynin madaxweyne shalay waadna jacleyd markaan ku halgameynay aan kugu jirnay halganka weyn laakiin maanta waadna nacda dar yarada ha barjalay soo ciiltira kuma ciil baxayno ciiltiri waa farta yadi waa farti waa qof iyo far markii hore ma la shashan farad baa lagu siiyay maanta hal hal baa laysa siinaya halkana uu aaminaya abdirahmaane ya muuso muuso madaxweyne aamin oo dhalinta iyo haweenka iyo dhalinyaradaba kuraasidooda ha ka kicin iyo nabada quruxda badan lagu jiro reerkii habar jecel loo oran jirayna way tashadeen wayna ku daayeen tii hadaanu barigii hore muuse iska ka dooranay madaxweyne tii waxaanu kugu dooranay ma garan mayne tii maanta waxaanu dooranaynaa aanu diyaar u nahay inaanu doorano madaxweyne u qalma oo maxay ahaytay aanu hubno oo maxay ahaytay aanu ku doorayno asbaabo badan iyo marxalado baran taasoo ay ka ugu tahay midnimada qaranka Soomaaliland mudane madaxweyne waxaan kugu baaqaynaa maadaama aanu nahay dhalinyaradii shalay ku dooratay inaad doorashada madaxtooyada waqtigeedu ku qabato bada doorasho way kala horeeyaan doorashada madaxtooyadu waa 13 November waxaanu ku leenahay madaxweyne doorashada madaxtooyada soo horreysa doorashada madaxtooyada qabo dhalinyarada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan beesha habar jecelo waxay maanta diyaar u tahay sidii ay markii hore ku soo saartay ayay maantana kaga dalbadeeyo urta deegaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Xirro oo siidiga aanu afuufayno siidiga aanu sidaneyna waanu wadi doonaa wayna socon doontaa xisbigani maaha xisbi loo hanjabo maaha xisbi ku dhisan qabiil haddaad dadka uga sheegaysay habaryoon isbaa xisbiga leh ma leh xisbigan habar jeclaaleh taa ku biyaad maantana codkeenna waxaynu ula diyaarnahay Cabdiraxmaan Cirro soo maaha halka fariin waxaan uga dirayaa madaxweynaha madaxweyne adigoo sharaf leh iyo karaamo leh ayaad kursiga fuushay adiga oo ilaa sharaf ah ka degi sidii lagugu wareejiyay xisbiga kulmiye iyo madaxtooyada iyo hoggaanka maantana isaga wareejibaan kulaanahay shacabkaaga u turbaan kulaanahay waa ummadii aad tidhi dhexdaad farta ka qaniina doontaan maantana iyagu waxay kulaayihiin madaxweyne anagu waxaanu leenahay doorashada qabo waanu waa kuwii codka ku siiyey waa kuwii ku ordayay waa kuwii ku halgamayay maanta waa wadani maanta waa wadani cabdiraxmaan ma soo saarna cabdiraxmaan ma soo saarna isaguna waxa halkaasi gabagabadii ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer oo u mahadceliyay dhalinyarada ku midooday forumka caynan isla markaana ku baaqay 13 November doorashada madaxtooyada la qabto si gaar ah u mahadnaqaya oo aanan marnaba ilaawin dhalinyaradii xafladda sida qabaqaabada ee hagaarmaanta waqtigoodii iyo qalbigoodii ku bixiyay ee soo agaasimay maantana waxay diyaar u yihiin inay cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro ay ka dhigaan madaxweyne waarso diyaar manin haddii aad adiga oo odaygii qaranka oo madaxweynihii qaranka aad doonto inaad sharciga gacanta ku qaadato dadkanna sharciga sida jeceshay kula fulinaya waxaan kale ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Togdheer inay diyaar garoobaan oo kabaha suunka ka xidhaan
oo maalinta xisbiyada madaxda qaranka ay ino yeeliso inaynu ugu baaqno inaynu miidaan taxriir ka dhigno goobaha waaweyn ee magaalada Burco iyo wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Nuux Maxamed Cabdi, CBA TV, Burco.